إن كبدن سغاشن أرطي أو كقلن جبسي معادك سلام إنستيوت أوف ماتيكس أي مناسبة طلاران لوغو قبطي هوتال حاجة أسكر إن مغالة جيبلي مناسبة داسي بلاران أو أي كسو قيب غلين حبنا كميدا حلبان ندا قولاها ديغان كي جيبلي أقويان داليارو قدونك وحبراشا دا إيه هير دقمو يو كرميرك دوكسية دا قبلك أبشر محمد أحمد مناسبة داني أو أهيد متسير سراء لوسو أغاسمي إسلامر كاسنا لغو قبطي هوتال حاجة أسكر إن مغالة داني جيبلي أي أوتشيد كيد أو أهيد دالين شبنتا دفع دي كواد إيه كقلين شبسا دوكسيغاسي سلامة Institute of Mathematics وحنا أغهرين هالكاسي ka hadlay isla markaasina faafayn ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee dugsiga Nisoo maray maamulaha dugsigaasi Mahdi Haashi Hassan isagoo ku dheeraaday isla markaasina ka waramay meedooyinka uu bixiyay dugsigaasi iyo tayada ardayda ka soo baxday isla waqtigani waxana hadaladiisi kamid ahaa sida tan waxa la yiraahdaa Salaam Institute of Mathematics dadku waxaanu furnay labadii kun iyo shan iyo tobankii bishii saddexaad شاید تو بکی دی کاسو نو تلا گلای دادن کاسو نو تلا گلای نادر هستی که بیای یک دو بچه نایت برتر نمیاد از حساب تا پر هر چیزی دو دوستان های علمی از برتر دو برتری های نمیاد از حساب تا کنون اینکه های اکنون وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن أنا
Libanadi, Agonyanki, Abuanadi, Yamasulin Tikala Ekaso, Kalai, Ayam Hadnakuso, Chedi, Mamulka, Yamaliminta, Tuxidasi, Yago Utue, Islamarkasina, Hambalia Uso Chedi, Ardedica Kanchibis, Tuxigani, Tuan Masulin, Tayar de Vahasusilla, Shahado Inca, and Ubehana Ekalanchiminta, Maha Shahado, Markasima Hatka, or Kirion Sahisule. Waa shahaado lagu dadaalay in ay noqoto shahaadooyinka ay ardaydu ka qalin jabiyaan waa shahaado ku saaxan xafiiska imtixaanaadka ama uu saaxay agaasimaha guud ee waxbarashadu runtii waxaan maamulka maxadku ka duulayay in ay noqoto markaas ayna noqonin shahaadooyin markaas la saaxay ama saxiixiisu ku kooban yahay oo kaliya maxadka waxaan ku dadaalay meel walba oo maray markaas in ay noqoto shahaadada marka uu bixinayo ama munaasabadan aan maanta goobjoog uga nahay shahaada markaas ka sharciyeysan wasaaradda waxbarashada runtii waxaan xasuusin lahaa marka ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan ardaydaba inay markaas qiimo weyn noogu fadhido marka shahaadadeennu waladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun المعلم مثل أبيك في الحب والحنان يهتم بتربيتك لتنفع في المستقبل وظنك ونفسك وأسرتك ويجب المعلم أن يعرف طبيعة عمله وكرامة مقامه وعظيم مسؤوليته. I'm for Mr. I would like to begin my speech with the name of Allah, the Most Gracious and the Most Merciful. Praise be to Allah, the Lord of the World. Secondly, I'm here by thanking Allah who allowed me to stand in front of the students. And I'm thanking Allah who created me a cloud of Allah and made me a real Muslim perfect version of Islam. الله يسبر رئيس رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد قدم شكر وتقدير على كل من ساهم في مشارك هذه الحفلة كريمة في شكر هذه الحفلة كريمة من مستوى دولة وعلماء وجميع المشاركين ومن ينهم مدير مدرسة السيد مهدي حاشي حسن وأيضا معلمين أفضل وأسأل الله عظيما أن يكرم لنا مثل هذه الحفلة في العام القادم وشكرا لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركاسي كورك يا مركاسي وحا معي مركا maadi marka waxaan ku hanbaliyeynayna dadaalka uu sameeyay ee uu ina tusay isagoo arday ah inuu arday soo saaro oo uu dadaalo oo uu noqdo qof jira waxay in deelsigeenu farabatay in kaalintii aynu kaga jirnay bulshada aan ka baxnay waxaan jecelay inaan soo celino waxleyri maahmaada tiri hilaaca rooma ka baxaya hal maalin laguma dhisin waddankana lagu sii socdaa in habeenii maalin ka fikirada maskaxina dookhiyey dad baa dhistay dad baa ku tabacay kan aan joogno inagaa sidaas ka qurux badan bakadhii ka dhacay ruucaabadeeda iyo cilmiga labadaasi isku dhaafaa marka la yeelan caqligu lama shaqeeya cilmigu baatiga ruuxa cilmiga la yidhaahdo sababtaa liyo ku farxaya maanta waxa weeye intii naasoo cilmi baratay aynu noqono kuwa u horeeya ee ardaydu waxa weeye ay noqdaan kuwa la higsado oo lagu daydo oo moodan noqda runtii maraafadkan aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka u soo saareena waanu arkaynaa
macallimiinta de kulli hormoodka ka khadar yaba kamida oo kulli dam xisaabtaana cid ku haysanin waxaan idin rajaynayaa ardayda kulli imtixaan bay gelayaan in ay noqdaan kuwii faa'iisa ee guuleysta waalid daydinku waalid un baa usaqaanaale abiwaan sangal oo ah raggaanu hiigsano ee aanu ku dayano runtii dardaaran qiimo leh ayuu ina siiyey wuxuu ka hadlay qiimaha waxbarashadu leedahay iyo horumarka lagu gaaro waxa kale oo uu ka hadlay khasaaraha maanta ina dul hoganaya ee nolosheenna iyo horumarkeenna saamaynta weyn ku yeeshay ee ah tahriibka labadaasi ayuun baan anigu sii xoojinayaa dunida waxay isku dhaaftay oo ay ku faantaa waa dad weeye dadkuna wada dad maahee waa dad dee tacliin leh dad aqoon la weeyaan haddii aanay dadku dee tacliin yeelanin waa iska wax horumara dee ma keenayaan markaa maadaama tihiin dhallinyaradii mustaqbalka ee dalka waxa laydinka baahan yahay inaad hamigiinna weynaysaan aqoontanaad ku dadaashaan isla markaa weelka ay aqoontu ku dhacdo oo ah iyaduna akhlaaqda ama asluubta taana aad ilaalisaan haddii aad asluub yeelan weydo aqoon yeelan maysid goob kastoo waxbarasho dee waad ka tegaysaa waa laga eryaya waxaan aada idinku boorinayaa inaad asluubta ku dadaashaan si aad aqoon u yeelataan aqoontaasina ay mustaqbalka naftiinna iyo waalidka iyo dalkaba aad ku anfacdaan sidoo kale dee tahriibka dhibaatada uu leeyahay iyo waxay nooga waramay abwaankeennii weynaa sangal iyadana inaanu marna niyaddiinna soo gelin oo idan waalidiinta ka wehinin baan iyadana sii xoojinaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waxbas hadalka sii dheerayn maayo dee awoobaan idin ahay taqrajabinaysaba kulle awoobaan u ahayo waxaana ugu ahay macalimiintooda macalimiin sii ahaa halkana waxaa jooga macalimiinta idi aniga dee iyaguna guurti baanu ku sheegi doonaayo mar haddana anigu gabow ka baqayo oo aan ka baqayo dee inaan ardayda awoogu ahay iyaguna maxay u ahaanayaan waad ku abtirsanaysaa marmaanaya cabdiwahaab iyo odayaasha halkaa inoo fadhiya cabdillaahi cali iyo cabdi caydin iyo faahiye iyo ayaa halkaa fadhiya iyaguna waxaa leeya dee hubka iska dhiga mar haddaad halkaa marasaan intaasi waa kaftan waxaan anu laba umaan laba talo umaan bixinaya hada goor gaabane hadalkeed gaabane ardayda halkaa ka qalijabisay form four qaar ku jiraan qaarna aid ay yihiin ee imtixaanka ay u diyaar garoobayaan waxaan leeyahay gebiley mid baa lagu yaqaano top tenka iyo aqoonta ugu badan innagu caanaha loodaynu cabnaayo saynis yahanadu waxay yidhahdeen caanaha looda waxaa ku jirta ayodhiin baa la yidhaaho oo maskaxda korisa ninka caanaha geela caba ninka caanaha geela caba waxaa ka maskax badan bay saynis yahanadu yidhahdeen ninka caanaha looda caba innaga laakiin maxaad moodaa caanaha looda waynu cabnaa haddana maxaa inaga sida talo ma caanaha ma loo kalidi loola cuntay baa ma looda eedayna mise innagaas eedayna talo waxaan leeyahay ardayda maanta qalijabisay waxaan idin ka fadhinaa feedbacka ama natiijada waxa aad barateen inaan aidka ka helo inaan intiina u dib barbaari doonaaye inaan aidka ka helo ayaan u baahanay idinku xisaabta ku sarreeya waxaan leeyahay macalimiinta ama khadar iyo mahad xaashi waxaan leeyahay jasaaka allahu khayr waxaad soo kordhiseen kolley waa wax horumar ah waxaan leeyahay halkaa ka sideeda hala niyo jabina kolley noloshu carqalada badan tahay waxaan leeyahay wax walba dhib buu leeyahay inaad xisaabtuna waa hawl adag tahay waana shaqo adag shaqo adagoo if iyo akhirba wanaagsan badaysaan waxaan leeyahay halkaa ka sii wada anna maanta waxa ii tahay goobtii ugu karaamada badnayd annaga inaad noo mahadnaqdaan ma aha annaga waajib bay nagu tahay inaan meeshii horumarka ila magaaladii baan ku noolaaye in meeshii horumar ka jiraba inaan nimaadno haddaanu ka maqnaanana kolley duqmuba nagu qorasaane laakiin mahadsanid waajibku mahadsanid malaha adna suuraddeedaad leedahay salaamaha dugsiyada salaamaha sabadkana laga furay sabadkana laga furay saacadaha waxbarashada saakaan usoo baxay
sidoo barbaartii sanada muteystaan subax hore siin lahaataan suuradiisa iyo sifihiisa gaarkaas darsada u kala dhigo saacadaas kuraysee ardaydii mahdiyo muusaydka waxbaray subax hore ma nabad baa su-aal baa waxay tiri ardaydii salaama sidradiin yaa yidhi adduunyadu sideedaba xisaab bay ku socotaa idinkuna sidoo kale sidradiin xisaabteed sidrigiina laga furo sidrigiina laga furo waxaanu ka maraynaa awoyadii saddexaad taana waxaanu leenahay haddaanaan kii afraad iyo shanaad ba ahayn alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin waxaan leeyahay cabdina cabdi waxaan ku leeyahay caano faraqa lagu gunto cimrigayga ayaa igu sameeya alxamdu lilahi rabbilcaalamiin nin baa beri waxa uu yidhi sheekaba sheekay ku xasuusisaaye wakhti abaara ayay inantiisii ku tidhi aabba maanad caana u sii qaadayn reerka haduba weygii wuxuu ku jawaabay aabba weelba ma haye maxaan ku sii qaadaa waxa ay ku tidhi aabba faraqa ayaan kuugu shubi caana boodhuhu muu jirayn markaa waa markiina ugu horreysay aynu aragna caana boodhe sidaa awgeedna waxa uu yidhi cimrigayga ayaa igu simay caano faraqa lagu guntee lagu shubo faraqiisii uu dhigtay sidaa awgeed manta waxaan leeyahay cimrigayga igu simay caano faraqa lagu guntay hadalka badin maayo shan iyo tobankii baa furnay buu yidhi iskuulkaasi salaam waa runtii sanadka hadda uu furay oo ladkana waa ludkii koowaad laakiin waxaan idin sheegayaa mahdi iyo macalimiinta la shaqaysa oo nasiib wanaagsan u yeeshay ilaahay isla soo doontay waa waxaanan qari karayn taariikhda lama qariyo labana tirtiri karo iyadaa iska sheekaysa taariikhdu cabdi caydiidoo halkan joogaa maalidhowdiidi erigaasuu yidhi taariikhdu iyadaa isqortaa waa hadal run ah oo aan markhaati ku ahay maalidhowd marku baa taariikhdu iyadaa isqortaa wax idina been ka sheegi karta maaha waxa weeyaan mahdi xaashi iyo labada inane imiga la shaqeeya uu inoo sheegay mustafa siyaad iyo qadar saddexdaba nacam waan u ooyayaa ardaynimadoodii fasalka afraad iyagoo ay macalimiin noo noqdeen iyagoo fasalka afraad inamadii aanu dirnay een ubadka ku aaminay bay ahayn iyagoo fasalka shanaadan fasalka sideedaad wax ka dhigan idhi intaana ardayda ugu sarraysa yeedhin waxaan maamuus u siinayaa ama shahaado iyo muxuu aqala baan ugu talagalay ardaygaa yar ee isagoo standard sevena dadaalkuu muujinayaa u muuqdo isku soo wada duuba munaasibadani dugsigani ayaa ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay isla markaasina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay dugsigaasi waa maxamed xasan sheekh maxamed juba